bulshada ku abtirisa tabeesha amareexan ee ku nool caasimadda galmudug ee dhul samareeba ayaa shir jiray oo ay ku qabteen magaalada waxay uga hadleen saami qaybsiga xubnaha golaha deegaanka dhul samareeba oo madaxweyne qorqor uu gaamiyay 20 xubnood inay qaataan beesha ayir halka 7 xubnood ee soo hartayna loo qoondeeyay in loo qaybsho beelaha kale ee galmudug xubnaha u hadlay beesha mareexan ayaa sheegay in iyaga oo ah beesha labaad ee ugu badan dhul samareeb aysan xaq u lahayn in lala simo beelaha kale ee qaarkood aysan degin ama aysan guriyo ku lahayn caasimadda galmudug ee dhul samareeb waxay dalbadeen in la siiyo saami ayaa ku qancaan waxaa kaloo ay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qorqor ayaa ku eedeeyeen inuu ku sameeyay cadaalad darro una deegaankiisii oo khilaaf hareeyay agarow uu tago dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda soomaaliya iyagoo ugu baaqay in dib ugu laabto saami qaybsiga golaha deegaanka dhul samareeb maanta oo ay taariikhdu tahay 23 December 2020 waxaanu shirkan isugu nimid inaanu ka cabanno waxyaabo aanu u fadhii weynay cid naga xigsatana aan weynay oo naga haysta nidaamka hadda la rabo in laga abaabulo galmudug caasimadeeda magaalada dhul samareeb nidaamkaasoo ah golihii deegaanka madaxweyne qorqor si cad buu afka wuxuu ugu dhuftay in hal beela oo beelaha deegaanka dhul samareeb deegaanka ka mid ah ay leeyihiin 20 xubnood meel uu ka fiiriyey annagu ilaa hadda ma garanayno waxaan ognahay inuu maanta nabadoon soomaaliyeed qoorqoor iska dhigayo oo garowga jiro oo dowladdii dhexe iyo maxaan ku yidhahdaa maamul goboleedyada u dhexeeyo gurigiisii baa gubanaya oo maalinba maalin ka dambaysa sii furfurmaya waxaa ku kalifay anagu ma garan karno inuu dhul samareeb yidhaahdo hal reer baa 20 leh dhul samareeb 1991 baa lagu kala qaxay soomaaliya hore baa deganayd waana la yaqaanaa beelaha deganaa laba beelood baa deganayd beel hadeeray timid anigu iyadaan ku dhashay iyadaan u socday inaan guryahayga dhisto inaan maamulkeeda wax ka helo inaan cadaalad helo iska daa taasan aan sameeyey markii aanu isugu nimid meeshii unbuu 20 xubnood oo ka mid ah hal beeloo meeshii deganaytii oo beesha cayr wuxuu yidhi soomaalida kalena waxay leedahay annaga wuxuu nala simay oo beesha sida oo nala ku yaqaana dhul samareeb ugu badan annaga iyo nimanka wacaysloo ceel dheer degan buu wuxuu maxabad baad leedihiin cadaaladda qoorqoor uu maanta soomaali ku hogaaminaya reer galmudug ku hogaaminaya ma taasa wuxuu noo dhihi waayaa wixii hore lagama tegin guryihiina iska jooga inta dowlad kale la helayo taan anigu joogo ka fiican cadiifada intaa la eegyo waxaasaga wax u dhimaya wey annaga waxba noo dhimayso ummadda soomaaliyeedna waxaasoo kale waa wixii hore loo limiyoona baabiiyey cadaalad darro iyo qori in la qaato cabashadaasaan ugadnaa wax naga xigsadana waa weyn anagu cabashadaas xildhibaanaan leenahay wasiiraan leenahay wax naga xigsada waa weyn dhagahooda iyagoo ku maqlaya unbaysa juu ka dhahayn i don't know da inay qoorqoor asaga taa ku saboot garaynayaan intaasaan uga baxaya anigu guddi baanu nahay laga soo xulay beesha degan beesha sadee degan degmada dhul samareeb afka aan ku hadlaynana waa afkoodii haddii ay anfac yeelato galmudugta maantay la yegleelay oo qoorqoor hogaaminayaan ta anagu sida fiican ee la jecel yahay annakaaba ugu jecel haddii la waayana inta la helaya galmudug fiican tan maanta uu bilaabayba cadaalad darrada kow ah oo ah inuu hal beel dhaho 20 qaata dadkii kalena uu yidhaahdo waxa malihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo ah cismaan faari axmed ordo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha sada ee ku nool degmada dhul samareeb gaar ahaan maamulka galmudug waxaynu iskugu nimid degmada dhul samareeb shir aan kaga cabanayno cadaalad darro ka jirta maamulka galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne qoorqoor waxaynu ka cabanaynaa boob aan aragno inuu ka jiro oo uu qayb ka yahay madaxweyne qoorqoor kow waxaa jira sida aad la socotaan konsulka dhul samareeb ayaa la dhisahayaa konsulka waxaa iska leh beelaha dega degmada dhul samareeb annagoo ah beesha sade ee degan degmada dhul samareeb odayaasheedii iyo waxgaradkeedii aqoonyahankeedii waxaynu ka cabanaynaa konsulka la dhisahaya ee lala cararhaya ee madaxweyne qoorqoor uu xalaalaynhaya inuu dhan ka raran yahay waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka ahin oo haba yaraatee wax qayba oon ka nahay maadaama aan nahay beesha sade ee ku nool odayaasheeda iyo waxgaradkeedu dhisidda konsulka degmada dhul samareeb inaanan ka ahin waxaan u arkaynaa inuuna xalaal ahayn konsulka la dhisahaya bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkan isugu nimid shir ka dhacay maantay shirkaasoo ay dhigatay beesha sade aqoonyahankeeda
maxaan ku ilaahdaa odayaasheedii dhalinyaradeedii dhammaan shirkaas oo aanu ku cambaareynayno maxaan ku ilaahdaa kaga soo horjeedno consulka laga sameeyo magaalada dhuusamareeb taasaan u aragnay cadaalad darro odagii hadlay oo sheegay na waxa weeye waa sida uu u sheegay weeye waxaan rabnaa marka annagoo maamulka anna ka reebin oo leh maxaan ku jiraa madaxweynaha madaxweynaha ku-xigeenka wasiirada xildhibaanada dhammaan waxaan leenahay maamulkaas oo kumbaliyatumita waxaan u sheegaynaa inaanan raalli ka ahayn consulka halkaa ka socda hadda sababtoo ah waxaa la yidhi consulku waa 7-20 waxaa la yidhi 20 waxaa iskale cayr 7 kalaas waxaa iskale waa anagu waanaan deegaan ahayn oo dadkii deegaanka ahayn oo maxaan ku yidhaahdaa dadkii quality ku lahaa magaalada dhuusamareeb waanaan ahayn soomaalidu waa ogta waa istaqaanaa waana iska warqabtaa waxaan mar kale codsanaynaa arrinta ayadaa in dib loogu noqdo waan ka codsanaynaa maamulka galmudug ee madaxweynaha uu yahay qoorqoor madaxweyne ku-xigeenkana uu yahay ciid ha iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda aan ka codsanaynaa arrinta ayada inay dib u dhigaan lagala wada hadlo wadda kale waxaa jira ayaamahan dambeeto weerar dhul oo aan la yaabnay oo waddooyinkii la goynahayo oo dhul 100 sano dhisnaa la rabo in la boobo taasna waa ka cabanaynaa.